aabahay uu dib ugu soo noqday magaalada Jigjigo oo runtii aan isla hadalnay oo uu dhahay aabe waxaan rabaa inaan guursado. Aabe waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Aabe wuxuu igu dhahay, aabe aniga hooyadaa sidaan u kala tagnay, anigu naag ma guursanin, laakiin hadda waxaan rabaa aabe inaan guursado. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay aabo. Kadib wiilkolaalkii ii sheegay, wuxuu igu dhahay, walaal gabar aad isla dhigan jirteen dugsiga sare ayuu aabe doontay oo guursanayaa. Markaasaan ku dhahay ma idinkaa baray? Maya, aabe iyo gabadhaas waxay iska barteen Facebook, halkaasay ka wada xiriireen. Ugu dambeyn aabe wuxuu u yimid gabadhii inuu guursado, saakayaana gabadhii la soo siiyey aabo oo arooska aabe ayaa dhici rabo. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Markaas hadduu walaalkay idhahay gabadh iskool isla dhigan jirteen wax weyn kama soo qaadin, waa iska sii watay. Wuxuu waqtiga socdo aabahay uu guursaday, magaaladii uu geeska degay. Alxamdulilah, maalin aan wacay aabba sidee tahay, ma guursatay, hambalyaan ku dhahay keliya, laakiin eedaday lama aanan hadlin. Gabadhii aan jeclaa ee magaalada Muqdisho joogtay ayaa maaragtay muddo sanadkii ee ii qabatay ayaa dhammaaday. 2 sano oo xiriira ayaan lahayn. Waxaan ku dhahay abbaay, waqtigii waa la gaaray, waxaan rabaa inaan imaado oo reerkii aan kaa doonto. Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Waxaan ku heshiinay inaan maaragtay isguursanno, Muqdisho isku guursanno, kadib aan kaxeeyo oo aan reerihii u geeyo, aniguna halkaa aan ka baxo oo meesha ii joogto, ayaan go'aan labadeena ku gaarnay. Waayahay igu tiray, halkan waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una sheer gareeya asxaabtaada. Hailoobin bejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool South Africa. Runtii qisadan waxay na tusaysaa xanuunada qaar inaa adigu sababteeda leedahay inay kugu dhacaan. Waa qiso runtii qof walba oo wiilkan ficilka uu suubiyey maanta suubinayo in beritoole maantay xaaladda uu ku sugan yahay ama uu yahay aan noqon doonto. Waa marka qaar waxaa dhacaayo wax aad si sahla ka dhiganaysid, laakiin mustaqbalkaaga daba soconaayo. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool South Africa. Wuxuu dhahay waxaa ku dhashay magaalada Jigjigo. Runtii nolosha yaraanteyda waxaa ku soo koray nolol aabbalaana. Hooyadii ayaa isoo korisay, aabbahay iyo hooyadii anigoo yar ayay kala tageen. Familkeena wuxuu ka koobnaa 5, waxaan ahayn 3 wiil iyo 2 gabar. Waxaa iga yaraa aniga 1 wiil. Runtii hooyadii waxay nagu soo korisay nolol mar walba iyada gacanteeda ay ku soo saarato. Hooyaday waxay gadi jirtay miis khudaaraha, oo marka qaar waxaa dhici jiray anigoo yar hooyaday oo deen lagu haysto aan arki jiray. Aabahay Sweden ayuu ku maqnaa. Yaraanteeda ma arag nolol aabba leh. Waxaan soo koraba dugsiga qur-aanka la igeeyey. Runtii waxaan ka dhaxlay yaraanta hooyaday aan ka arki jiray, oo dhaxal igu noqotay inaan noqdo qof aanan wax naxariisa lahayn. Ilmaha kale markii ay sheegaan aabbane ee aniga caqabad igu noqotay oo aad ugu xanaaqi jiray, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkayga aabbaha caladan badan aa u qaaday sidii iska dhaaf. Aabbahaani isaga calafka ayaa noo kala dhammaaday. Maanta hadduu isaga wax ku siinin, hooyo anigaa idin siiyo. Intaan hooyo wax qoran ahayd, laakiin adiga aabbaha wuxuu suubiyey iska dhaafe, adiga noqo qof waalidkiisa baari u ah. Aabbaha ha ku koriyo ama yuu ku korinin, noqo wiil aabbihiisa maaragtay baari u ah. Aniga xilligaas hadalka hooyaday ma dhegaysan jirin. Aabbahay caro aad u tiro badan ayaan u qaaday. Da ahaan markaa 12 sano soo gaaray iskoolka la igeeyey, ayuu mar yimid aabbahay Jigjigo. Runtii dhammaan walaalahay 5 teenaba waxay tiri, hooyo waad aadaysiin. Anigu waan diiday. Hooyaday maalin oo dhan ayay i tuugaysay si aan aabbahay ula kulmo. Ugu dambeyn waan u tagay aabbahay. Waxaa ku dhahay, aabe macaan, dhammaan ilmaha kale waxay haystaan aabe iyo hooyo garab taagan. Aabe, hooyo rafaad iyo dhibaato ayay nagu soo korisaa, adigana waa kanaa dibadda ka imaatay dadkaa wax siinaysaa. Aabe, maxaa kuu diiday in hooyo aa wax siiso si hooyo rafaadkii dhibaatada ay ugu jirto ee hooyo ugu baxdo? Aabe, mar walba waxaan arkaa hooyo oo deen loo haysto oo la soo dacweynaayo. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, runtii aniga hooyadaa waa jeclaa, aadaan u jeclaa.
hooyada sababta aan biil u siin waayo wax kale maahan, naceeb idinka idin qaba maaha. Anigii hooyada ballamo badanaan galnay in qof bini'aadan ah nolosheena u dhibaato ku noqonin. Qof walba oo caqabad nagu ahne aan labadeena si wada jir ah aan ugu istaagno. Wiilkaygii iyo hooyada Ilaahay markii uu na siiyey shantaan caruur ah, inta hore way garab taagneyd. Labadeena waxaan ahayn gurigeena ayaan wada ilaalsan jirnay. Laakiin aabe hooyada markii shantaan caruur Ilaahay uu na siiyey, anigu xoogaa dhaqaale ayaan haystay, qof shaqeysta ayaan ahaa. Aabe dhaqaalihii ayaa iga burburay. Hooyadaana wax la'aanti markaas na soo wajahday ayaa looga faa'iidaystay. Runtii abtiyaasha inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin gurigeena inuu burburo waxaa sababteeda lahaa abtiyaasha. Runtii aniga hooyada wayna kala geeyeen. Dhanka hooyadaana ayaa noola soo maray, waayo aniga dhibaato walba iyo rafaad walba haddaan dhaqaale haysta iyo haddaana haysanin wuxuu ahaa waxa aan ku faano jacaylkeeda. Laakiin hooyada iyada ayaa maaragtay dhabarka iga toogatay, dhankeeda ayaa laiga soo maray. Aabe markaa aniga hooyadaa kala tagnay, runtii qof waalan oo kale ayaa noqday. Ugu dambayntiina anigu waan iska tahriibay, dhibaato badan iyo rafaad ayaa tahriibkan ku tagay. Feertan hadda aabe way xanuunaysaa, dhaawac la ii geystay markaan tahriibayay ayuu ahaa. Si walba ee aabe ahaataba, waxaa kuu ballan qaadayaa maanta kadib aabe in wax la'aana idin dhigaynin. Aniga caradaas ayaa hooyadaa u qaaday oo jacaylkeena uu ku burburay. Hase ahaatee aabe, wixii dhacay way dhaceen, maanta wixii ka dambeeyo aabe waxaa kuu ballan qaadayaa noloshiina mid qurux badan inay noqoto. Wari guri idinka aad leedihiin inaad degtaan ayaa kuu ballan qaadayaa aabe. Runtii dhowr sana hooyada ayaa anay kala tagnay, aabe ma guursanin jacaylka aan u qabay hooyada dartiisa. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo garabkiinan ahay, gurina waa idin dhisaa, anoo guri idin dhisin ma ka noqonayo magaaladan, waa ballan. Habeenkii waa soo baxnay xaafaddeenaan ku soo noqonnay. Waxaa ku dhahay hooyo, aniga aabbo naceeb aad u tiro badan ayaan u qaaday, aabe sabab kale uma nicin. Markaan arkay dhibaatadii iyo rafaadka aan ugu korinaysid, haddana aabbahay dibadda uu jiro. Runtii hooyo, aabbahay aniga cadowin aad u weyn ayaan u qaaday naceeb. Laakiin hooyo, aabbo maanta wuxuu ii sheegay inaa aheedeen laba qof oo aad isu jecel. Aabbo uu ahaa qof dhaqaale haystay, laakiin ugu dambeyn dhaqaalihiisa uu burburay. Markuu aabbo dhaqaalihiisa burburane, hooyo adigu lagaa faa'iidaystay, abtiyaalna maaragtay arrintaasay ka dambeeyeen. Waxay igu dhahday hooyo, runtii mar walba waxaan ku dhihi jiray haddaa xasuusato, hooyo aabbaha iska dhaaf, adiga baari noqo, wuxuu isaga geystay iska daa. Hooyo waan ogahay aabbaha qof wanaagsan inuu yahay, laakiin naxdinta iyo carada uu ka qaaday markaan anigu furiinka ka dalbaday oo anigana walaalahay hadallada ay dhahayeen aan raacay ayuu aabbaha ka carooday. Waan ogahay aabbaha qof xun maa, aaduu idin jeclaa. Hooyo macaan, bini'aadanka lama aamino, waa run aniga aabbaha jecelaan isu guursannay, laba qof oo is-aamintay aad isku jecel ahayn. Caqabado badan way iska jireen, laakiin mar walba si wada jiraan ugu gudbi jirnay. Hooyo markaan arkay wax la'aanta aabbaha, idinka rafaadkiina ayaan anigu qaatay walaalahayga. Walaalahay waxay igu dhaheen haddaan ninkaan iska furto, anagaa shaqo kuu suubinayno, ilmahaagana anaga kula korinayno. Aniguna anoo fiirinaya xaaladda ku jirta ayaan jacaylkii iyo wanaaggii iyo ballamadii aabbaha wada galnay iloobay, si idinka dantiina maaragta nolol fiican ugu noolaataan. Weligeed walaalahay kuma faraxsaneen gurigan. Ugu dambayntii taladoodii aan qaatay, aabbaha anigaa ka codsaday furiinka. Weli wuu ku dadaalay inaana kala tagin, laakiin ugu dambeyn waan ka qaatay madaxayga. Xataa waan dacweeyey heer dacwaan isla gaarnay. Ugu dambeyn isagoo ka xun, xaalad walba uu ku sugnaa waa la socday aabbaha, xataa inuu tahriibo inaa aniga sababteeda leeyahay. Ugu dambayntii waxaa dhacay hooyo macaan, tiyaashii waxay ii ballan qaadeen kama aanay helin. Anigi ninkaygiina waa kala tagnay. Runtii nolosha way igu xumaatay. Wiilkaygii waa sax, qaladka inta badan anigaa leh. Aabbaha wax qaladay kuma lahan. Waxaan ogaaday marmarka qaar waxyaabaha aad arkaysid inay run ahayn ayaa meeshaas ku ogaaday, waayo aniga weligay waxaan weystay aabbahay qof aad u xun inuu yahay. Laakiin ugu dambayntii markaan ogaaday aabbahay hooyaday in la kala geeyey, weli abtiyaashay kala geeyeen, ayaan go'aan waxaan ku qaatay aabbahay iyo hooyaday inaan labadeeda garab ka dhigo oo aan wada jeclaado. Aabbahay ballankii uu iga soo qaaday wuu noo oofiyey, guri ayuu noo gaday, na dejiyey. Wuxuu yidhi bil walba aniga ayaa biilkiina soo diraayo. Hooyaday alxamdulillah rafaadkii iyo dhibaatadii way ka baxday. Waxay sida ahaato oo nolosha ay socoto, aniga waan soo koray.
runtii anigoo dugsiga sare dhiganayo ayaa waxaan isbaranay gabadh, weli iyadaa i jecleed gabadhaas. Mar walba jacayl ay ii sheegan jirtay, ugu dambeyn waan ka aqbalay. Laakiin ka aqbalidda aan ka aqbalayay aniga wax jacayla uma qabin, keliya waan iska yeelay aniga gabadhii waxaan wada socono. Oo runtii mar walba jacaylka qofka ku badan uu iida yahay oo aniga wax jacayla u qabin, laakiin hadday isoo wacdo aan ka qabto aan la sheekaysto. Laakiin sida iida daacadda igu tahay ama iida ee ii jeceshahay aniga uma jecleen, oo gabadh aan iskala sheekaysto keliya ahayd. Waxa ay noloshu socoto, waxaa dhacday xiriirkii gabadha aniga nagala dhexeeyey inuu gaaray 3 sano, markaas gabagabana uu noo ahaa dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku dhahay, adiga ima jeclid, ku talagalun ahaa erega aan u dhahayay. Waxay dhahday, aniga waan ku jeclahay, weligay qof ma jeclaanin, weligayna qof ma aaminin adigu, laakiin naftayda ayaan adigu kaa jeclahay, waana ku aaminsanahay. anigu marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in waxa aniga raba aan ka helo. Waxaan ku dhahay, haddii aniga aa i jeceshahay oo aniga aa i rabto oo jacaylka ay ii qabto uu run yahay, ani adi waxaan dhammay rabnaa dugsiga sare, labadeena haddii aan ismahirsanno oo jaamacadda aan isla dhiganno, markaan jaamacadda dhammeeyana aan ku guursado, intaana guurkeena qarsoodi uu noo noqdo, waa haddaa i jeceshahay. Waxay igu dhahday, runtii waan ku jeclahay, shaki ma laha, laakiin aniga meher qarsoodi ma suubi karo, waayo aniga 6 wiilaa ila dhalatay, aniga keligay ayaa gabar u ah. Ma awoodo walaalahay inaan qiyaano, ma awoodo aabbahay oo qof waayeel ah inaan qiyaano. Gabar ahaana anay ii fiirsadaan, sharafta walaalahay aan ahay, waan ku jeclahay, laakiin ma awoodo taas inaan suubiyo. Waxaa ku dhahay, haddii aadan awoodin, awalba ima jecleen oo been ayay kaa ahayd i nabadgeli. xaqiiqadii waan hubay, waana aaminsanaa inay i jecleyd, laakiin aniga muhiimaddu wuxuu ii ahaa guurkaa qarsoodiina inay yeesho, wax jacaylaan uma qabin. runtii waxay isku dayday inay waddo walba ii soo marto. Waxay igu dhahday, noloshaydii anigu aad baan kuu jeclahay, laakiin wax yaraan ku weydiiyo, adigu gabadha kula dhalatay in wiil kale uu hoos ka mahirsado ma jeceshahay? Waxaan ku dhahay, aniga adiga ishortaagan, aniga ha keenin walaashay, walaashay arrinteedu waa baab gooni ah. Waxay igu tiri, waan ogahay wiil walba ma jeclo walaashiisa guur qarsoodi ah inay marto ama wax xun inay suubiso. aniguna wiilasha ila dhashay ayaan mar walba sharaftooda ilaaliyaa. Waan ku jeclahay, laakiin ma awoodo. Laakiin maalinta ay dhahdo waan ku soo doonanayaa, waxaan kaa ballan qaadayaa dhammaan reerkayga inaan maaragtay anigu hortaada soo istaago, garabkaaga ahaado, laakiin hadda maya, ma awoodo inaan suubiyo midaan. Waxay isku dayday si walba oo aniga ay wax igu sheegi karto, laakiin aniga waxay ii sheegayso xilligaas ma aaminsanayn, keliya inaan ismahirsanno oo inta aan jaamacadda dhiganayo aan waqtigeena iyo nolosheeda ku qaato keliya ayay ahayd, waayo wax jacaylaha umaana qabin. Waxay isku dayday in waddo walba ay ii soo marto, ay qanciso, ay igu dhahdo, war anigu waa ku jeclahay, laakiin muhiim ma ahan inaan labadeena ismahirsanno, aan isqarinno. Inta badan waad aragtay guurka qarsoodida ah ma aha guur waara. Anigu waxaan kaa rabaa nolol aad u tiro badan, farxad aad u tiro badan. Mana awoodo walaalahay ma aragtay inaan qiyaano oo waxay ogeyn aan suubiyo oo sharafta reerkayga aan dhulka la simo, maya. Runtii anigu qof waxba caddaayaan ahaa, ma ahayn qof maaragtay ee warka ay sheegaysa iyo u ka dhaadhaco ma ahayn. Waxay noloshu socoto oo mar walba isku daydo. Ugu dambeynta waxaan ku dhahay 2 qodob: inaad i nabadgeliso, ani adi aan kala harno, guurkayga qarsoodiga ah ogolaato. Waxay igu dhahday, waan ku jeclahay, laakiin maya, ma awoodo inaan maaragtay reerkayga qiyaano, ma awoodo walaalahay inaan xumeeyo. Iga raali noqo, sharafta walaalahay diyaar umihi, laakiin inaan kaa haro ma rabo. Anigaana ma aragtay mar walba san wax kugu sheegay waad yeeli doontaa. go'aankayga hadday diiday, waxaa ku dhahay nagu kala wad. Mar walba fariin ay isoo diri jirtay, mar walba waxay dhihi jirtay, waa ku baryaa, waan ku jeclahay, ma noolaan kari la'aantaada iyo waxyaabo la mid ah. Waxay sidaa ahaato mar ayaan waayay gabadhii. Markaan gabadhii waayay, ayaa gabadha saaxiibteed maalin waxay igu dhahday, waxay igu tiri, adigu arxan garanayaa, gabadhii masaakiinta ahayd ee ku jeclayd, ee aa ogeyd siday garabkaaga u ahayd, aa ogeyd siday kuu jeclayd, daacadda kugu ahayd,
maantay adiga dartaada ayay maanta sariir u saaran tahay, adiga dartaa ayay maanta xanuunsan tahay. Iblis waxaan kaa codsanayaa, qof bini'aadan ah ayaa dartaada u xanuunsan. Kolley gabar way kula dhalatay, hooyo waad leedahay, walaashaa inay saas u rafaadsanaata ma jeclid. Iblis waxaa kaa codsanayaa inaa maaragtay gabadha walaashaa ee ku jecel in maaragtay aan ku wado xaafadda aan ku geeyo mayaguna. Wax walba ha la sheego, ha dhimata hadday doonto, aniguo igama dhiman, waxna igama gelin. Gabadha saaxiibteeda siday igu soo noqonaysay, ugu dambeyn waxay igu tiri, maantii gabadha saaxiibtee dhibaatada iyo rafaadka ku jirto maalinaa ka shallaayi doontaa, iyadana way caafimaadi doontaa insha allah. Wallahi aday kuu taalaa ku dhaa, hadday caafimaada, hadday dhimato, idinka idin taalaa, ani waxba igama gelin. Waxna xariis aan gabadha aan u muujiyo ma jirin. Ugu dambeyntii gabadha xaaladdeeda mar walba way kasii daraysay. Anigu marka waxaa dhacday inaan jaamacaddii bilaabin oo aan go'aan ku gaaro inaan baxo oo South Africa aado oo halkaas aan ka soo shaqaysto. Arrintii South Africa ii hagaagday, aabbahay ayaa maaragtay South Africa ii diray, South Africa shaqa iska galay. Waxay nolosha socoto, gabar ayaan waxaan ka bartay Facebook-ga. Gabadhaan Facebook-ga ka bartay Soomaaliya joogtay, khaasatan Muqdisho ayay joogtay. Gabadhii aan xiriir wadaag noqonnay, waxaan gabadha ani iida wada soconno oo gabadhii jacayl iyo farxad una dhex maro. Runtii gabadha waxaan u noqday qof daacada, aadna waan u aaminsanaa. Gabadhaas ani iida hal sano ayaan wada soconnay, wax walba iga baahan tahay garab waan siin jiray. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacday in gabadhii aan ku dhaho waxaan rabaa hal sano ayaan wada soconnaa inaan ku guursado ayaan rabaa. Waayo South Africa runtii ganacsi wuu yaalaa, laakiin nolol guur iyo waxaa ma yaalo. Waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhaan guursado, waxaan ku dhahay guurkaaga iyo noloshaada ayaan diyaar u ahay. Waxay igu tiri waa arrin wanaagsan, laakiin hal sana wada soconnaa, hal sana noogu dar, laba sano kadib diyaar waxaa waa inaan isguursanno. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii ani gabadhaas daacada u noqday, wax walba iga baahan tahay waa siinayn, si xad dhaaf aan u jeclaaday weli. Waxay nolosheeni socoto, waxaa dhacday in aabbahay uu dib ugu soo noqday magaalada Jigjigo, oo runtii aan isla hadalnay uu idhahay, aabbe waxaan rabaa inaan guursado. Aabbe waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Aabbe wuxuu igu dhahay, aabbe anigo hooyadaas sidaan u kala tagnay, anigu naag ma guursanin, laakiin hadda waxaan rabaa aabbe inaan guursado. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay aabbo. Kadib wiilka walaalkii ii sheegay, wuxuu igu dhahay, walaal gabar aad isla dhigan jirteen dugsiga sare ayuu aabbe doontay oo guursanaya. Markaasaan ku dhahay, ma idinkaa baray? Maya, aabbe iyo gabadhaas waxay iska barteen Facebook, halkaasay ka wada xiriireen. Ugu dambeyn aabbe wuxuu u yimid gabadhii inuu guursado, saakayaana gabadhii la soo siiyey aabbo, oo arooskii aabbe ayaa dhici rabo. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay. Markaas hadduu walaalkay idhahay, gabadh iskool isla dhigan jirteen wax weyn kama soo qaadin, waa iska sii watay. Wuxuu waqtiga socdo, aabbahay wuu guursaday, magaaladii uu geeska degay. Alxamdulillah, maalin aan wacay, aabba sidee tahay, ma guursatay, hambaliyaa ku dhahay keliya, laakiin eedaday lama aanan hadlin. Gabadhii aan jeclaa ee magaalada Muqdisho joogtay ayaa maaragtay muddo sanadkii ee ii qabatay ayaa dhammaaday, laba sano oo xiriira ayaan lahayn. Waxaan ku dhahay, abbaay waqtigii waa la gaaray, waxaan rabaa inaan imaado oo reerkii aan kaa doonto. Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Waxaan ku heshiinay inaan maaragtay isguursanno, Muqdisho isku guursanno, kadib aan kaxeeyo oo aan reerihii u geeyo, aniguna halkaa aan ka baxo meesha ii joogto, ayaan go'aan labadeena ku gaarnay. Waayahay igu tiray. Kadib anigu waxaan bilaabay qabanqaabadaydii inaan gabadhii soo aado. Way soo wacday habeen, waxay igu dhahday, noloshaydii haddiiba aad soo baxaysid, waxaa ii soo dirtaa lacagta labadeena aan ku aqalgelayno si aan reerka u siisiyo, oo reerka ma aragtay oo degay oo waxooda aan siiyey. Markaa imaanaysid, maalintaa imaanaysid oo meherkeenu ka dhaco, sidaas aan ku aqalgelno. Waayo ani adiga laba sano ayaan wada soconnaa, waxaan nahay laba qof isjecel, waxaan nahay laba qof baahi badan isku qabto. Haddaa imaato oo markaa reer doono iyo aan galno, way dheer tahay, sidaa ka waran. Wallahi waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Waxaan u soo diray lacag $6,000 ah, waxaan ku dhahay laba kun reerka u geey, inta kalena inoo hay waa ku aqalgelaynaa. Waayahay u dhahday, lacagtii aan u diray ani waa isoo diyaariyey, waan soo baxay, waxaan imid magaalada Muqdisho. Ballanteen wuxuu ahaa iriboorka inay iida iga soo doonto. Waxaan imid iriboorka. Markaa iriboorka imaaday, ayaan wiil waxaan ku dhahay, walaal lambarkan ii waa. Wiilkii lambarka ii wacay way qabatay. Markii codkayga maqashay, telefoonkii demisay. Haddaan ku celiyo, telefoonkii wuu dinsan yahay. Anigu magaalada Muqdisho qofaana iida ahayn kama aqaano. Runtii wiilkii waxaan ku dhahay, saaxiib inta maa degantahay? Haa, ugu dhahay saaxiib magaalada deganahay, qofaan sabootinahay. Saaxiib waxaa ku dhahay, wiil walaalkay ahay, South Africa-ka imaaday, weligeena magaalada Muqdisho ma imaan. Walaalkay inaa i caawisan kaa rabaa, gabar aan jeclaa ayaan u imid oo inaan guursada rabo,
in magaalada qof kale kama aqaano telefoonkeeda inuu dib la'aan ugu dambeyn laga yaabaa bal ilaa cabaara isla joogno markaas wuxuu igu dhahay haye walaal laakiin inta ma joogi karno airport-ka naga wad magaalada galeyna markay ay ku soo wacdana si ama aan wacno ee maarag ad xaafadeeda u tagto waayahan ku dhahay wiilkiyan israacnay meel aan tagnay oo kafateeri ah meeshaan ku sheekeysanay arintii aan ku sheekeyey gabadhaan isbaranay laba sano wada soconay ayay ahayd markaas ugu dhahay niyo sanadahan dambe runtii in la isqiyaano aad ay u badatay niyo nin la qiyaanalay ama tahay oo waxaan oo dhanba ee maaragtay wax ka jira een oo gabadhaa jeceshahayba meesha ay kuu joogin oo niyo nin la qiyaanay aad tahay wallah waxaa ku dhahay saaxiib ma u malaynaayo gabadhaan waxay ahayd gabadh daacada aad u wanaagsan dhimal way ugu dhahay waxaa sheekaysanno qadaa la gaaray waa wada qadeenna waxay ugu dhahay saaxiibow meeshaan dhowr saac aan fadhinnaa telefoon oo dab ka dami oo la buuxiyo wuu shidmi lahay haddana qof oo inaa u imaanaysid aa ogeyd oo airborka aa ku ballanteen oo xaafaddeeda iska joogto oo telefoonkii uu ka dami telefoon kale xataa way kaa soo wicileed horey ka jaarjeesan lahayd waxaa ku dhahay saaxiib wallaahi ma aqaano hotel igeey markaas ugu dhahay saaxiib hotel kuma geenahay aniga guri aan deganahay waa ku kaxeenayaa gurigaasaa ku geenayaa kolley inaad noqonaysid ee inaad joogaysid adiga ku taala laakiin aniga martiya ii tahay xaafaddan ku geenaya adigoo jabkan laguu geystay haddana hoteelkaagama tagaya soo bax wiilkan israacnay xaafadduu i geeyey runtii qol keligiisuu degnaa si wanaagsan ayuu maaragtay ila macaamilay waxay socoto laba maalin aan magaaladii joogo oo gabadhii telefoonkeeda u disan yahay oo whatsaabka aan qad la soo gelaynin ayaa waxaa dhacday in messengerka ee fariin igu dhaaftay oo cod ah waxay u dhahday saaxiib magaaladan haddaa aniga ii timaaday isaga noqo haddii aad dad kale ka garanaysidne orodow dadka kale aad aniga hal maalin kuma aanan jeclaanin hal maalinna kuma rabin iga raali noqo wallaahi waxaa iga yimid dhidid aanan qiyaastiisa la aqoonin markaas meesha aan joogayne wax kuleele kama jirin xataa gacmaha inaan ka jareeyo ayaa dhacday waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan masiijarkaa cod ugu duub waxaa ku dhahay abbaayo maxaa dhacay wanaaggii labadeena inaga dhexeeyey jacaylkii iyo kalsoonidii maxaa ku dhacay haddiise aa iqiyaanaysid anigoo south africa joogaan lacagtii kuu soo diray markaas maxaa fariintaan iigu soo diri weysay markaasee fariin waxay ii soo dirtay anigu waxaan u noolahay inaan ma aragtay ragga la gooyo oo keliya wallaahi waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan walowgna way saartay wiilkii waxaan ku dhahay saaxiib nin jabay oo lala gooyey aniga uguma hore xaaladdaanna way iqabsatay dhibaatadan way igu dhacday kolley arrintan way igu dhacday xanuunkeeda baa dareemayaa qof abaal iyo wanaag ii galaa tahay saaxiib waxaan rabaa inaan addis ababa aado meelaha tigidka lagu gooyo ina geey saaxiib wiilkii wallahi wuxuu ahaa wiil aad u qiimo badan oo sharaf badan wuu i kaxeeyey meesha tigidku i geeyey tigidku ila soo jaray maalintaa baxaya habeenkeeda ayaan si fiican u wada sheekaysanay runtii gabadhaas dhaawac xunay kuu geysatay aadna way kuu xanuujisay waxay ugu dhahay saaxiib gabadhaas aaday kuu xanuujisay dhaawacna way kuu geysatay laakiin waxaa ogaataa xanuunkan iyo khiyaanada adiga ay kuu geysatay wallaahi maalinaa loo geysanayaa waayo qofkii qof bid'aadan ah khiyaano qofkii qof bid'aadan ah xumeeyo isagane dhibaato iyo xumaan way u dambayn doontaa adigu waxaa laga yaabaa hadda markaa baxdo oo reerahaagii u tagto kadib dib isaga noqoto waxaan agnaa iska ilowda laakiin iyada runtii dhibaatada kaaga dambayn doonto mid ay weligeed iloobaysa ma noqon doonto weligeed lama sheegin qof qof bid'aadana khiyaanay aaminay u soo safray oo maaragtay liibaana hadalkii wiilka ayaa waxaa igu soo dhashay gabadhii masaakiinta ahayd aan qiyaani jiray aan xumayn jiray ee xataa iyadoo xanuunsatay saaxiibteed inay ii timaaday warkaali gabadhaan sariiray saaran tahay hadhimataadhaa wax iga gala ma leh ayaan wallaahi soo xasuustay waxaa ku dhahay saaxiib runtaa haddaa kuu sheego anigu naftayda waa qof nafsi soo galay ee qof soo qiyaanay soo xumeeyey ayaan ahay saaxiib waxaa jirtay gabadhaan iskoolka isla dhiganaynay ee runtii waqtiga nolosheeda inta badan aniga igu lumisay anigu waan iskala sheekaysan jiray bilowgii hore wax jacayla uma qabin laakiin walaalkay waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah inaan go'aan ku gaaray in gabadhaasi aan hoos ka mahirsado ilaa jaamacadda aan ka dhigana inaan iska wato kadibna aan iska furowli say taas iga yeesho ayaa waxaan ku dhahay adiga ima jeclid waan hubay inay i jecleyd markay idhaahda waan ku jeclahay haddaa i jeceshahay aan ismahirsanno jaamacadda markaan dhammaynane waan ku guursanayaa waxay igu dhahdee aniga reer dhan aan gabar u ahay walaalahay iyo aabbahay ma raba sharaftooda inaan ku dheelo waxaad doontid ii sheeg laakiin makaa ogolaan karo
inaan aad ismahirsano aniguna muhiimadeedu waxay ahayd inaan mahirsado 4 sano jaamacad dhiganaayo oo kaliya wax jacayl ah ma qabin si walba ay wax igu sheegtay ilaani qof jacayl ma ahayn iyadana waxay isku dayaysay inay maaragtay iqanciso ugu dambeyntii waxa dhacday gabadhii inay xanuunsatay isbitaal walba la geeyay runtii markay igu wardambeysay iyadoo qur'aan la saarayo oo runtii sariir ku aruurtay oo musqusha xataa la geynaayo marmana saxarada loogu qaaday sariirta korkeeda ayaa maaragtay igu wardambeysay gabadhaasaan si xun u soo xumeeyey saaxiib runtii waxay ahayd gabar wanaagsan marka anigu tii gabadhii aan ku suubiyey ayaa la iga jaray oo keliya habeenkii ani iyo wiilku isla dhafarnay runtii wuxuu igu dhahay saaxiib waa tii aan ku dhahay saaxiib gabadhaas ku qiyaantay iyadana maalin god way gali doontaa sababta aan kuu dhahay waxay ahayd waxaan hubaa qofkii qof daacad u ah qiyaana isagana meel xun oo cidlaha inay u dambeyn doonto ilaan adiga wax soo qiyaanay saaxiib haayaan ku dhahay saaxiib runtii aniga gabadhaas si xun aan u qiyaanay ilaa heer ay sariir korto ayaan qiyaanayay aniguna maanta waa laiga jaray adiga ugu dambeyn subaxii waagaa baryey waan israacnay habeenkii indhahaygan kusoo jeeda aniga wiilkiisa u sheekaysanaynay ugu dambeyntii waan soo baxay diyaaraddiian soo raacay waxaan imid magaaladii jigjigo xaafaddii aan tagay runtii waa iska seexday maalintii ilaan habeenkii waxaan ahaa qof dhafray oo habeenkii dhan murugaysay waan seexday markaan galabtii soo kacay ayaa waxaan dhahay xaafadda aabbahalii geeyo aabba wuu joogaa markii magaaladii soo degay oo xaasu ku leeyahay walaalkay waxay igu leeyahay gabadhii adiga isla dhiganayseen iskoolka ayuu aabba guursaday markaasaa ku dhahay dhib male hala i geeyo aniga hore warkaas uma sii raaraacin waan soo baxay xaafaddaa imid runtii albaabka waxaa naga furtay gabar yar oo 12 jir camal ah qolka aabba uu ku jiray ayaa si toos ah la ii geeyey meesha aabba isaga sheekaysanay aabba wuxuu igu dhahay aabbe runtii nolosha waa taasaa aniga aabbe hooyadaa sidaan u kala tagnay maana guursanin ugu dambeyntii habeen habeenaha ka mid ah aan facebookana iska fiirfiirinahay gabadh iska salaamay salaanta iga qaaday labadeena waa isfahannay reer jigjigay gabadhii noqotay ugu dambeyn si fiicana isku fahannay aabbaheedaa ka soo doontay si qurux badanaa la ii siiyey aabbe macaan waana ku barayaa waa hooyadaa labaad hadda waxaan rabaaba inaan sweden ka soo guuro oo toos halkan u soo dego waayo haddii aa haysata xaas wanaagsan dhaqaalena waa haystaa wiilasheedana waa kuwaana maanta waa ii koreen inaan jigjiga soo dego ayaan go'aan gaaray oo xaaskayga noloshii waqtiga la qaato haddana uur ayay leedahay eeddadaa ugu dambeyntii wuxuu yidhi eeddada ayaan ku barayaa waa la wacay runtii qofka qolka soo galay kuma aanan farxin ilaa inaan ka naxame waayo waxay noqotay gabadhii shalay aan ku dheelay ee aan rafaadiyey ee aan silciyey ee darteeda sariirta u kortay ayay ahayd gabadha aabbahay u guursaday runtii waxay igu noqotay arrin aad u naxdin badan aabbahay wuxuu og yahay in gabadhan nin uu silciyey iyadoo yar 8 sano ka hor uu nin silciyey rafaadiyey ayuu og yahay laakiin ani ahay ma ogo runtii aadaa u naxay oo din igu taaganay noqotay markaas igu tiri eedda see tahay wallaahi waa fiicanaa waa dhihi waa dhididna wa idiimid aabbahay wuxuu igu dhahay aabbe maxaa kugu dhacay oo aala dhididaysaa waxaa ku dhahay waxne aabbe wallaahi waxay igu noqotay arrin naxdina kadibba waxaan la soo booday eeddu see tahay ma fiican tahay runtii aad baan u naxay naxdin aan weligay arkin ayaan naxay anigoo shalay soo qalbi jabay haddana maantay aabbahay qofka uu guursaday gabadhii aniga shalay aan xumeeyey oo aan dhaawacay wallaahi waxaa sheega ma leh su-aal la ii baray meeshaa la igu baray ayay eeddu soo dhowow igu dhahday ku faraxsanahay inaan is aragno aabbahay ayay kaa sheekeeyey inaa imaatana wuu ii sheegay saakay wiilkaygii soo dhowow gurigan gurigaaga waay anigana hooyadaa labaad ayaan ahay waayahan ku dhahay kadib eedda way naga baxday aabbaa ka soo tagnay xaafaddaa imaaday wallaahi qandha ay qabatay naxdin sababtu waxay tahay gabadhii ani aa xumeeyey aabbahayaa qabo ani waa la ii soo xumeeyey wiilka saaxiibkii wuxuu igu dhahay qofkii qof xumeeyo isagana dhibaata u taalo anigoo dhaawac ah oo dhaawac jigjigo ku imid ayaa haddan dhaawiciiga u dhammaystirmay waxay igu noqotay murug aad weyn maalin maalmaha ka mid ah aabbaa wuxuu igu dhahay wiilkaygii ii imow markaas anaa isdiyaarinaayo oo waxaan rabaa inaan u noqdo south africa xaafaddaa imaaday aabbo waxaa imid musqusha ku jiro eeddo waxay tiri soo dhowow markaasa waxaa ku dhahay eeddo runtii wax wanaagsan shalay ma soobin maanta nigu weyna ahay shalay nin dhalinyaro ahaa waa ogahay qaladka a kaa galay nafsina iima yaro gabadhii shalay aan xumeeyey ayaa maanta hooyaday ahoo aabbahay qaba inaa iska kii cafiso ayaan rabaa markaase waxay igu dhahday wallaahi maanta wax aniga aan kugu haysta maba jiraba
sababtu waxay tahay wiilkii shalay aan jeclaa aabbihiis ayaa maanta i qaba. Marka aniga wax aan kugu haysto ma leh, waayo waxaan ogahay qofka masaakiinka ah ee la dulmiyo, ee la qiyaano, ee la xumeeyo, inuu Ilaahay waxba u weynaynin. Qofka wax dulmiyane in ciqaabtaas maalin ay ka soo baxayso. Ciqaabba intaana kugu filan. Gabadhii shalay aad tiri, waxaan rabaa inaan reerkaaga kaa qariyo oo aan ku mehersado, oo inaa igu jidmarta aaratay. Ugu dambayntii, aabbaha ayaa si sharaf leh ii soo doontay, anigoo weli dhowr sano guriga reerkayga u yaala quraan leyla isaarahay. Ugu dambayn maanta xaaska aabbaha ayaan ahay, adigana hooyadaa labaad ayaan ahay. Marka adduunyada ayaaba sidaa iska ah. Qof walba oo qof bini'aadan xumeeyo, xumaanta way u dambaysaa. Adigu shalay waad i xumaysay, waxba iima aad reebanin. Ugu dambayntiina, maantay adigu xanuun iyo murug dareemaysid. Anigu farxadan dareemayaayo, wiilka shalay aan jeclaa maanta hooyaan u ahay. Haddaaba adiga hooyo kuu noqday, anigu waxba kuuma qabo, wiilkaygaa tahay. Wiilkaygu shalay qalad galay ayaa tahay, marka wiilkaygii waxba kuuma qabo aniga. Aabbihii ayaa soo baxay, markaasuu idhahay wiilkaygiyo, adduunyadu waa imtixaan. Runtii aabbe, aniga dhibaatada ku haysato waan ogahay. Eeddadaa way ii sheegtay wax walba. Aad baan u nahay. Marna isma dhahaynin aabba ayay kuu sheegi doontaa. Aabbe, aniga waan dareemay maalintii markuu dhididka ka imaaday, markaa eeddadaa aragtay. Waan weydiiyey, xaqiiqdana waa ii sheegtay, waayo xaaskaygu waxba iga maqariso. Waxay igu dhahday qofkii sariirta aan u saarnaa, aan u xanuunsanaa, aan u murugaysnaa qof kale maaha, waa wiilkaaga. Runtii aad baan ugu naxay aabbe, adduunyadani nafsiga ma fiicno. Anigu intaasoo sane ma guursanin. Runtii gabadhaan markaan bartay qof wanaagsan, diin leh, xaaladdeeda way iga sheekaysay in wiil u qiyaanay oo sariir ee kortay. Markaasa waxaan ku dhahay aniga qof weyn ahay, aabba ah, ilmo badanaan dhalay, waqti waqti laiska lumiyo ma rabo. Saasaan labadeen Ilaahay calafka un iskee daray. Haddana Ilaahay aabba wuxuu ka dhigay hooyadaa. Haddaa shalay xumaysay oo sariir aad saartay oo jacaylkii ay kuu qabtay maaragtay fahmi weysay, maantay aniga aabba daaweeyey. Dhaawicii adiga aa u geysato wiilkayga ah, aabba anigaa daaweeyey. Kolley shalay markaa aniga guursanayay inuu wiilkayga dhaawacay ma ogeyn. Iyadana inuu maaragtay wiilkayga qofka dhaawacay uu yahay maynan ogeyn. Hase ahaato waa wax qoran. Midda kale aabbe, marka qof bini'aadan nafsi ka gashid ama dhaawaca u geysatid, aabba meel dheer ha ka sugin. Meel dhow ayuu Ilaahay kaaga soo saaraa si aan kuwaan qaadanno. Gabadhaas Soomaali joogtay ku qiyaantana aabbe, qofkii qof bini'aadan xumeeyo oo qiyaano oo dibin u dhigo, aabbe isagana waa la qiyaanayaa. Gabadhaas sariir kuu saarneyd shan sano ka badan, haddana wixii dhacay way dhaceen. Eeddada waa hooyadaa labaad, adiguna waxaa tahay wiilkeeda. Wixii shalay idin dhex maray runtii aabbe, iyada way kaa cafisay. Adiguna waxaa kaa rabaa aabbe qalbigaaga inaad furto oo aad isdhihin qofkii xumaysay aabbaha qabaa. Halkaas niyajab kale u kaaga imaanin aabbe. Adduunyadan waxaan la arkaynin male. Inta noloshaada ka dhimanne aabbe, qof bini'aadan inaad xumayso ha ku fikirin. Maalintaa qof bini'aadan xumayso, adiguna waa lagu xumaynaa, waa lagu dhaawacaa, waana lagugu dheedheelaa aabbe. Dadka wanaaji, had intaa adiga qof bini'aadan ku dheeli lahayd oo adiga qof bini'aadan xumayn lahayd, aad dhaawici lahayd, aabbe adiga ha lagu dhaawaco, libinteeda helaysaa. Laakiin haddaa qof dhaawacdo, aabbe waa sugaysaa adigan in lagu dhaawaco. Wixii dhacay way dhaceen. Eeddada ayaan u wacaa, iscafiya, waa hooyadaa, wiilkeedaa tahay. Wixii aabbe tagay waa tageen. Gabadhaa ku qiyaanta nafteedan iska cafi, waayo adaa shalay wax soo qiyaanay. Tiya lagaa aaray aabbe, ma fahantay? Tanna waa hooyadaa, aabbe sidaa ogow. Meeshaas aniga hadal ii yaala maba jira, waxa ku hadla male. Aabbahay maanta hor fadhiyo oo xaaska uu qabo qofka shalay ani aa xumeeyo uu ogyahay, wax aan sheega male. Eeddadaa imaatay way hadashay. Waxay tiri, kani waa wiilkayga, dhib la'aanaan ku dhalay. Shalay wixii dhacay way dhaceen, waa laga soo gudbay. Dhaawac walba adiga ii geysatay maanta aabbahay ay ilowsiiyey. Alxamdulillaah, sabarkaana lagu helaa, iimaankaa lagu helaa. Laakiin wiilkaygiyo, gabadh weligaa ha qiyaanin. Gabadh weligaa ha qiyaanin. Haddaa gabadh qiyaanto, adiguna ciqaab ayaa arkaysaa. Waana iga tahay maanta, waxaan kuu waaninayaa. Hore waxaan kugu waanin jiray adigoo ku dhahay gabadha ku lalatay, laakiin maanta waxaa ku leh, wiilkaygiyo, hooyada ayaa ahay, waxaa ka fogaataa inaad gabar qiyaanta. Gabar waa masaakiin oo ku aaminta, weligaa ha qiyaanin. Waayahaa dhahay anigoo safarkaygaas ka soo qaaday South Africa, imid noloshii oo dhan oo guurka
ayaa waxa noqday qof aad u naca qisa aan dhawaan daawaday ayaan go'aansaday inaan qisadeeda nila wadaago waxaa idinka codsanayaa marka ugu horeyso oo idinka baryaayaa weligiina qof ha qiyaanina anigu maxaa ii dhiman gabadhii aan qiyaanay oo sariirta ii kortay ayaa aabbahay guursado hooyaday noqotay dhaawacii aniga aa geystay ayaa aabbahay dhayay dhibaato ka weyn ma jirtaa jawaabtu waa maya marka waxaa idinka dardaarmayaa dardaaran waxaa idin siinayaa qiyaanada wax fiican maaha qiyaanada wax fiican maaha waa wax adi beri kugu soo noqonaya wax adi dhibaatadeeda beri adiga aa helaysid aa guranaysid haddaa wax wanaagsan suubsato wax wanaagsana hayo aniga gabadhii aan qiyaamay ee aan xumeeyey aan ku dheeldheelay ee aan rabo mustaqbalkeeda xataa inaan baabiiyo iyadaa iga diidame aabbaheeya qabo gabadhii aan jeclaaday ee laba sano wax walba aan siinayay ee lacagta guurka xataa aan u soo diray ugu dambayntani magaalada muqdisho markay i keentaan oo qofka aqoonin telefoonka iga dansatay ugu dambeyn marka messengerka ka helayna igu tiri waaba jeclahay ragga inaan sidaan yeelo nafsiga aniga aagalo waay gabadhaas waxba iima geysanin nafsiga aniga aagalo waay runtii dardaaran qof walbo qiyaano suubin rabo qof walbo qiyaano ku jiro wallaahi maalin meel aada filayni kaaga soo baxay meel aada filayni ee kaaga soo baxay maantay meel leel maa laga raadinaa qofkii aa xumeeya aabbahay qabaa hooyaday waay wax ka weyn maa jirta ana iwaaninoosaa wiilkaygii idhowsaa shalan waxay dhahaysay waa ku jeclahay waa ku baryaa marka waxaa idin leeyahay weligiina qofa qiyaanina maalintaa wax qiyaanto way kuu dhammaatay nolol ha sugin adigana waa lagu qiyaanaa noloshaada way baabi'aysaa runtii aniga noloshayda qof murug ku noola ah markaa runta idin sheego aabbahay mar walba isoo waco ama aa waco uu igu dhiibaa hooyo see tahay leedahay murug ka weyn maa jirta intaasaa murug igu filan ee qaab adduunya intaasaa igu filan maanta nolol ma dhisanin qof iska shaqeeya ahay keliya oo reerkiisa isaga shaqaysto ma fahanteed marka nolosheeda waxa burburiyey waa qiyaano ani aan suubiyey waa dhibaato aniga aan isu geystay qof kale iima geysanin gabadhii muqdisho aan bartay iima geysan anaa isu geystay taas daraaddeeda qof bid'aadan ah weliga ha qiyaanin qof bid'aadan ah weliga ha xumaynin maanta adduunya wax kaleo ii yaala ma leh laakiin go'aan waxaa ku gaaray fariintaa idin soo gaarsiiyo anigaa godkii aan qotay ku dhacay ee ku jiro markaa qof qiyaanaysid god adiga aa qodato waaye adaana ku dhacay intaada ku dhicin wanaag suubso wanaaggaas ku noolow haddaa qof qiyaanto god aa qodato mugdi a adigaa ku dhacay qiyaanada faa'iida ma leh anay meeshaan isoo dhigtay anigaa maantay gabadhii shalay ijecleed maanta hooyaday tahay wax ka weynay maa jiro musiibo ka weyn maa jirto oo maanta aan la guursan la'ah wallaahi taas waay waxaan idin leeyahay qiyaanada ka fog walaalkay waa maadsan tahay runtii adduunyadaa iska imtixaana shalay haddii aa ogaan lahayd waxa maanta ku qabsaday inay ku qabsanayaan wallaahi maadan suubin lahayn laakiin waxay qoran ma celin kartaa adi ma celin kartid anaga ma celin karna dhammaanteena runtii cashir noloshaada aad iloobaynin ayaa horta kugu dhacay taasna maxaa keenay qiyaanadii gabadhii yareed ee ku jeclayd ee sariir kuu korta xataa saaxiibteeda markay kuu imaataa u naxariisan weys runtii ciqaabteedaa martay gabadhii aad sariirta saartay ayaa aabbaha maanta sariirta ugu dhexayso adduunya waa taas kuwa maanta wax qiyaanaayo ku fikiraa inay qof qiyaanaan waa taasaa adduunyo taas ogaada waxaan leeyahay walaalkay qalbiga allah kuu qaboojiyo imtixaan adduunya waa aragtay gabadhii shalay waa ku jeclahay ku dhehaysay ayaa maanta aabbaha xaaskiisa ah hooyay ku leedahay adduunyo taasaa kugu filan qof walbo qof qiyaanane tan arag qof walbo qof qiyaanayane tan arag saanaa kuu dambayso qiyaanadaa ka fogaano kuwaan iyo kuwa ka xun aa kuu dambayso wallaahi gabadhii shalay aa qiyaantay in aabbaha guursado hooyo ku dhahdo maxaa kuu dhiman adduunyo kale kuu dhiman jirto gabadhaan oo muqdisho ku qiyaantay anig waxba ilama ahan waa isagaa geystay shalay laakiin gabadhaan oo ma aragtay shalay uu sariirta saaray ayaa aabbihiisa daaweeyey maanta runtii qiyaanaday ka mid tahay mugdigay ka mid tahay isku daya inaad dadka qiyaanin qofka aad jeceshahay runta u sheeg haddii aa rabtidna waa gooni si wanaagsan ula soco haddii aa rabidna xaqiiqda u sheeg mid kale heli adigana mid kale helaysaa laakiin ha qiyaanin qofku jecel qiyaanada wallaahi wax xun waaye wiilkaa walaalkeena u duceyno kolley qof murugaysan waa dareemi karnaa oo xaaladda uu ku jiro waa wada fahmi karnaa ilaahay ha ka saaro culayska qalbigiisa allah u qaboojiyo qisadaa uu noo soo gudbiyeyna cashir ha noo noqoto qof walbo inuu wax qiyaano rabo cashir ha ugu noqoto inaan liibaanaynin qofkii maaragtay qof qiyaana inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyey inaan kuwaana qaadanno qaybta qoraalada aa ugu duceyno wiilkan walaalkeena ah maantay wuxuu noogu soo gudbiyey in maaragtay anaga kuwaana qaadan isaga wayba ku dhacday aniga kuwaana qaadan kuwa ku jirana ay ka fogaadaan wiilka walaalkeena u duceyno waa rajeynayaa qof walba oo higsi lambaron ku xiran inuuna qof qiyaanaynin qofna xumaynaynin waayo inta qisa ee qiyaana qofka meesha u dambayso waa wada aragnaa mar walba aa qiso qiyaana aan soo gudbin qofka meesha u dambayso waa aragnaa k
kuwa aanan ogeynna meel ka sii xun ay u dambeeyaan adiga qof aqyaani gabar way kula dhalatay wiil uu kula dhashay sida naftaada aqyaani ula rabin qofka kalena qiyaanada ka fogeey wanaaji ama si walaaltinimo soomaalinimo muslimnimo ah walaal aniga kuma rabi waxaan kula moodi karin ka tag laakiin qofka inaa qiyaanto la goyso been u sheegto ugu dambeyna meel cidla uu ku soo dhaco beri adaa ku soo dhacayo hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay wax kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una sheer gelisa asxaabtaada laygaaguna waa noo dhiirigelin walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaarinay 200,000 oo subscribe waxaa idinka rajaynayaa inaa maaragtay asxaabtiina gaarsiinaysaan u sheer garaynaysaan channelkan waa channelkiina laygeenna waa noo dhiirigelin si wada jir ah insha allah biidnillaahi kariim inaa 200,000 oo subscribe u dabaaldegno aan rajaynayaa halkaan naga daawanaysaan waa hiigsi anigu waa subir carab mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una sheer gareeya asxaabtaada ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigu ahaa subir carab.